مسؤولين وجوه الرياض ماير كحيان كدقمة الشيخ مدن محمد فرح أحمد وأيوهليان حقيها فلنت الدولد هو دقمة الشيخ عبد الرساق عبد الله جولد تليها سليقة بليس كدقمة الشيخ أي داود يا العقف تنهض يقدم بيسا أي ودك قبل نيين قاري كوك اللي مي دوغة بورت الشيخ من الصبح دي هو ساكا gaarigaasi ayaa waxa uu ahaa baabuurta qaada xoolaha kana dhoofa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil gaarigaasi waxa uu dhaawac sahlan ka soo gaaray darawalkii waday iyo sidoo kale ee Krishbeegi gaariga ana xaaladooda caafimaad lagu dabiibaya isbitaalka weyn ee degmada Sheekh mas'uuliyiinta oo telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland la hadlay ayaa waxa ay fariimo kala duwan u direen darawalinta mara wadada hadooga buurta Sheekh fariimahaasi oo ahaa inay taxadir sameeyaan marka ay marayaan dooga buurta Sheekh waxaana sidoo kale mas'uuliyiintu fariimo kuwaas la mid ah ay u direen wasaaradda horumarinta jidadka ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana hadaladoodii ka mid ahaa waxaan ku dhacay gaaliga laba qof baa ku dhaawacmay alxamdulillah rabbil caalamiin ariga meedkiisa badan iyo dhaawacyiisa waa badan yihiin bal waa la bireeyay balna way baqtiyeen إن شاء الله بإذن الله الكريم واشيل سهلا. أري بدل نوى نول يي وطاقة يا إما كوحا كوحا ولا نسيا وتوضو فرو لهم وتوضو حلمت هاي هادور دو ساعك في تبيك هاتي عقب تدور دو صنع كبرنا من هادي لهاي لهو إن شاء الله بإذن الله الكريم دربنا توحا نقد جينا إن إسكت تحدي البطاقة السمعية ودرن عاد بيو كوكو أنت هاي عاد بيو شركو عاد بو بدي وحنا صلينا دربنا تحدي له. بار سيد يبركي subaxnimo ka dhacay shil buurta degmada Sheekh shilkaas oo ahaa gaari weyn nooca nabiidka loo yaqaan oo sidii ari ariga dhoofka ah kuna socday magaalada Berbera ka yimid gobollada bariga ama soo togdheer runtii laba qof baa ku dhaawacmay ilaa hadda oo ah labada qof ee la socday dhaawacyoodina waxa lagula tacaalayaa cisbitaalka degmada howlwadeenada caafimaadka isla markiiba u gurmaday laamaha amniga iyo maamulka dowladda hoose iskaashanaya runtii waxay isla goobta u yimaadeen inay badbaadiyaan dadka kale ee wadada maraya maadaama wadadii ay xiran tahay oo gaarigii muxuu ahaa uu gooyay runtii shil kale waa shil joogta inta badan dhaca waana waxyeelooyinka u badan ee degmada kasoo gaara wadada gaadiidka isticmaalaya qadar ilaahay weeye ilaahay uu boogadhay dadka dhaawacmay waxa ku sidoo kale dhaawacmay ari tiro badan oo ilaa kontameeye ku dhow qaarkood dhimasho ay u badan yihiin qaarkoodna ay dhaawac yihiin ariga xoolo intii kalena halkan baa lagula tacaalayaa iyagana lagu hayaa waxaa lala baxnaanin doonaa ciddii ari xoolaha lahayd baa lala sugi doonaa insha allah marka guud ahaan khasaaraha soo gaadhay dhimashadu waa xoolahaasi u badan yihiin dadkiina laba qof waa dhaawaca ilaahay mahadi weeye haddaan dhimasho nafeed aanay ka dhicin waxaan darawalada gaadiidka waxaa xooluhu xoog bay u soconayaan gaadiidka xamuulkaaba ku badan waxaan ku boorinayaa wadayaasha gaadiidku inay mas'uuliyadiisa saaraan wadadu way googo'antahay meelo badan oo dowga ka midi marka inay gaadiidka deganaan iyo ku wadaan mas'uuliyad ku wadaan oo ilaahay qadarkiisa waa meesheeda laakiin taxadar ayaa loo baahanyay inay ka taxadaraan baan usoo jeedinayaa waxa kale oo runtii hay-adda wadooyinkana aan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa inay wadooyinkaas daryeelka wadooyinka waxaa xiray drainageada dhagaxaan waaweyn baa xiray ka maamulaha way naga capacity badan tahay xajmiga maalin walba nagaga dhaca marka waxaanu ka codsanay iyagana hay-adda wadooyinkuna bal inay wadooyinka ay u yimaadaan sidii wadada loo daryeeli lahaa hadda ictir lagu sameyn lahaa xilliyada roobkuna waa soo dhow yihiin xilliyada roobka in aad u xirmaan marka aad iyo aad balaamaha amniga ugu mahad celinaya taliyo hoggaaminayo oo gurmadka runtii degdeg markiiba u galay gaadiidka wadayaasha ah ee wadada taxadarka muujinayana waxaan leeyahay inta wadada la hagaajinayo imika waxaan ku jirnaa sida wadada u banayn lahayn iyaguna inay intaa samir sameeyaan insha allah gaadiidkan waxa lagu hagi doonaa waxay kontaroolada degmada ayay joogaan cabdikariim ciise cabdulaahi cabdikariim staji telefishinka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland degmada sheekh